قدي وهجامين الوزير كوحبرشة الصومالية جود حبر الوزير كأبن قرن كصومالي مسؤولين كصعطاء حفيز كاريز الوزارة هذلك هي واحد سوق قارن مقالة الجوار وحين كل ملقاتين مضحت وسر صمام الكهير شبيل معلمين والدين يا أرضي ذا معلمين والدين يا أرضي ذا وهرين يا ألك وحها كهلا قار كتر سن أرضي ذا لجوج إن أرضي ذا صدق كودي كن إن أنت بدن أي حنوسدان dhawaaqii hadalkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada darted dhamaan waxaan aniga halkan u taaganahay in aan ka doodo ardayda Soomaaliyeed xanuunku ku dhacay niyad ay ka jabiyeen wasaaradda waxbarashada laakiin sanadka kan anaga waxa nagu dhacay hadii aan nahay baahda waxbarashada wasaaradda waxbarashada guud ahaan aan nahay aan iraado ma ahan mid kale geena waa wadankii qaranka dhan wax dhan culays dhan ayaa ku dhacay hore ma dhici jirin haday dhacaan waa la badbaadin jiray oo waa un la maarin jiray sidoo loo nasiin wanaag anagu waa nagu dhacday tan waa aatay xanuun ayay qaban ardadeena waxa kale oo jiro qofka dambiga galay in la qabto ayay fiican tahay laakiin in qof aan dambiga galin loo qabtaana waa laga fiican yahay wasiirkeena waxbarashada waxaan u sheegaynaa cidii falkan ama filkaasigaan dhigtay inay wax ka qabato sidoo kale waxa asan ninkiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hiir Shabeelle iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya go'da waxbarashada runtii ma rabo inaan waqti dheer aan halkan ku dhumiyo waqti badan ayaa laga hadlay waxaan halkan sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya madan Cabdullaahi Goodax Barre si uu halkan si uu wixii uu qabo haddii uu wadaag waxa dhacay wax xanuun badan ay tahay runtii wax aad u xanuun badan waa qiraal waa marxaati ma doonto waa dareemi karaa qof walbana waa dareemi kartaa in ay xanuun badan tahay weliba waqtiga imtixaan ku soo toosay oo bishii barakeysnaa ahayd in muxuu ahaa fashilka noocan uu dhaco runtii way xanuun badan tahay xanuunkaas wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba waa idla wadaageynaa sida maamulka iyo dowlad goboleedka Hiir Shabeelle idil xanuunsadeen ayaan idil xanuunsanaynaa ugu dambeyn ayaa waxa isan ninkiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare imtixaankan imtixaan caama waaye oo standardized test wadankoo dhan hal mataqaana cabira wax lagu cabiraa soomaaliyan wax la qabnaa si gaara anagu dhibaato gaara ma qabno xal gaarana raadi mayno halkii soomaali mataqaana xalaha annagana xal noo ah yaa loo fahmin marka aan leenahay waxbarashadeena mas-uuliyadeediyaan qaadanay waa qaadanay waa u taaganahay xuquuqda dhalinyaradaan u taaganahay xuquuqda waxbarashadaan u taaganahay waxaan noo qaadmin inaan qaadanaan u taaganahay dhalinyaradeen inaan meel fiican ku hubsanaan u taaganahay laakiin maadaama imtixaanku imtixaanta shahaadiya uu yahay oo waddankoo dhan oo iskaga mid yahay ma rabno haddana in la dhaho sidii tii koowaad oo kale reer Hiir Shabeelle waagii xoogaa waa dagaalameeno imtixaan gaar ah laga qaado marka sidaas daraaddeed shahaadadooda waa la duray ma rabno waxaan rabnaa wixii Soomaali u dana meeshay Soomaali marto ayaan anaguna maraynaa mudane wasiir waad maqashay culayska jira waad maqashay dhibaatada jira dhalinyarada waxaan leenahay waxa ama social media lagu sheegaa ama mataqaana hadallada xoogaa mataqaana fafakaday annagaa idinka raali gelinayna annagaa madaxdiinniya annagaa idinka taagan muxuu ahaay muwaadiniinaad tihiin xuquuqaad leedihiin xaqaad u leedihiin inaad qaylisiin xaqaad u leedihiin inaad dareenkiina muujisiin leedi ku duri maayo taas leedi ku shaambadayn maayo annagaa u taagan xuquuqdiina inaan muxuu ahaay inaad heshaan adikuna kalsoonida aad na siiseen waa idinka mahadcelinaynaa go'aanka ugu dambeeya oo arrintaas ay qaadan doonto annagoo arrimahaas ay u kala horeeyaan ka fiirinayna waxaan kalsooni ku qabnaa in wasaaradda iyo dowladdeena iyo dowladda Hiir Shabeelle oo isla socda inay go'aan waafiya oo ujeeddadu ay tahay mustaqbalka dhalinyarada inaan mugdi la gelin imtixaanku inuu nadiif noqdo cadaaladdu ku jirto xal sidaas inaan isla helno dhalinyaradana waxaan leenahay kalsooni waxbarashadiina ku qaba waalidiintiina ku qaba madaxdiina ku qaba waxaanan idii qalmin annagaanan idii soo qaadin idinkana taas ku seexda aad aad u mahadsantihiin waftiga noo soo safray oo wasiirada ah oo intaas noo yimid aadaan ugu mahadcelinaynaa inay dareenkeena iyo culayskeena dhegaystaan liibaan cabdulle maxamed liibaan latimaan star tv jawaar